We don't have exact figures, as you know, it's the fog of war. But you've got exact numbers for Hamas terrorists you've killed. Why wouldn't you know how many civilians you've killed? Because obviously our focus is to go after the Hamas terrorists, and you're putting a bigger premium on killing Hamas terrorists in terms of numbers. فتحدد إيه وجهك بحق قبضتي. أفيك إمام القميسقة وريا إنجليز سؤالك ورقيي ترددك شعب كي كدلين مجلة قزة. كعايزك عبينت فلسطينيين تو كو قرحيه عيدمد اسرائيل تو نلا بلادن كدا امريكا رفح ايه كدا قلميان سراكيش اسرائيل ايه كو دواقي بربورين تبوحده ايه حماس ومدن لقاري كارين يعدما دولد انجليز كو انك بدن لابا بغل او هول كالك فلسي مغالا دقاز او يكو تاقيرسو قميسيكا او ديار قرابع سعافيك عان كو روش دالك انجليز كباريس موركن ايه سؤال ويش قبح كورو دي وحو ويدي افيان كي حكومة درسو زرع اسرائيل نتياهو ee fiiman ruux ka waydiyay tirada dadka rayidka ah ee ciidamada Israa'iil ay ku dileen dagaalka ay ku qaadeen mareeka Gaza marka loo eego muqaal video oo dib faafiyay Morgan Ryan Ingriska Paris ay ku qaadatay in ka badan 10 daqiiqo si jawaab uga helo afayeenka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu si uu uga jawaabo tirada dadka rayidka ah ee ku dhintay Gaza afayeenka maamulka Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ciidamada Israa'iil ay dileen ugu yaraan 14,000 oo degelyana Hamas balse wuxuu diiday inuu sheego tirada dadka rayidka ee Israa'iil ay rumaysan tahay in la dilay Morgan ayaa markii hore weydiiyay afayeenka maamulka Israa'iil in suqof oo rayid ayay u malaynaysan in lagu dilay Gaza kadib markii uu diiday inuu ka jawaabo su'aashani waxaana markii la weydiiyay wariyaha u dhashay dalka Ingiriiska laakiin waxa haysan tirada saxda ah ee Hamas ee adishan maxaad ogaan weydiin tirada dadka rayidka ee adishan hayman afayeenka maamulka Israa'iil oo soo weyn oo Xasan ayaa ku jawaabay sababtoo ah waxay diirada yadu tahay baacsiga Hamas Morgan ayaa kasoo dhex galay isagoo weydiiyay suugtan miyaysan ahayn in muhiimadina aad siisan Hamas marka loo eego mas'uuliyadda idinka saaran ilaalinta dadka rayidka ah ee waxba galabsan ee adishan weyna ogaataa inta qof ee rayida ee adishay haddii kale waxaad siinaysaan mudnaanta dheeriga Hamas idinkoo iska indha tiraya dadka aan waxba galabsan afayeenka maamulka Israa'iil oo waayay jawaab uu ku jawaabo wuxuu yidhi Beres si ixtiraam leh hay sheeg waxaan odhanayo fadlan kuma dhihin 14,000 oo Hamas ayaa la dilay laakiin waxaan ka wadaa qiyaasaha ilaa 14,000 kadib afayeenka maamulka Israa'iil ayaa aamusay in ka badan 2 daqiiqo waxaana markii la wariyay uu ku celiyay inuu sheego tirada saxda ee dadka rayidka la dilay wuxuuse ku jawaabay waxaad isticmaali kartaa qiyaasaha Hamas taas oo aan diidnay sababtoo ah way khaldan yihiin saxaafiga Ingiriiska ayaa marka la weydiiyay afayeenka maamulka Israa'iil waxaan kugu odhay waxaad sheegtay inaad garanayso tirada Hamas ee dishay mana garanaysid inta qof ee shacab ee dishay runtii waan ku wareersanahay labada arrimood iyadoo isku dayayo inuu jiga baxna uu ka baxo afayeenka maamulka Israa'iil wuxuu yiri waxaan si cad kugu sheegi karaa in hadafkayagu uu yahay inaan la dagaalano Hamas waxaan markii la wariyay Ingiriiska Morgan uu weydiiyay waxaan cadeyn waxaa afayeenka rasmiga ee Israa'iil mana haysid wax fakar ah oo ku saabsan tirada dadka rayidka ee adishay wuxuu raaciyay waa maxay sababta aad u sheegayso tirada adishan ee Hamas haddii aydan garanayn tirada dadka shacabka ee adishan afayeenka maamulka Israa'iil oo khalkhalsan ee markii ku jawaabay taasi kama dhigna inaanan garanayn inta shacab ee la dilay layma fasixin inaan bixiyo macluumaad sax ah waxaa sidoo kale u raaciyay afayeenka maamulka Israa'iil markii xaaladdu ay tagto waxaan ku keeni doonaa tirada saxda ah wariyaha ayaa yidhi weligii ma arag qof ku hadlaya afka Israa'iil oo sheegay inuusan hayn wax fikira mana garanayo sababta aad u qarinayso dilka dadka shacabka ah wariyaha Ingiriiska Paris Morgan ayaa sidoo kale weydiiyay afayeenka Israa'iil isbarbardhigga ma ii sharxi kartaa colaad kale oo dunida ah oo lagu faano inaan lahayn wax qiyaas ah oo ku saabsan dadka rayidka ee la dilay dhinaca kale khamiista kucaayiska cabinta falastiiniinta iyo ku dhawaaqay fulinta howlgallo isdaba jooga oo ka dhana ciidamada gumaysiga Israa'iil ee gudaha u galay bariga magaalada Rafax ee koonfurta Gaza halka wargeyska Israa'iil iyo dhowr arrinood uu sheegay tirakoobka saxda ee ku saabsan dhimashada ciidamada Israa'iil tan iyo markii uu balowday dagaalka Gaza gudaha al-Qassam ee garabka militariga Hamas ayaa sheegay inay ku qarxiyeen toonnada ku yaala
bariga Rafah ciidamada engineering ee Israel oo ka koobnaa saddex baabuur way la socdeen tiro badan oo askara waxayna sababtay dhimasho aad u badan oo soo gaaray ciidamada Israel Hamas ayaa sidoo kale sheegay in madaafiic iyo hoobiyaal ay ku garaaceen ciidamada Israel ee qabsaday bariga magaalada Rafah ciidanka Israel oo inta badan qariiqa sharooda rasmiga ah ee soo gaaray waxay qirteen in warrada ay ku qirxiyeen Hamas toonnalada ciidamada Israel ay ku dhaawacmeen saddex askari oo si xun u dhaawacmay geesdooda gudada Al-Qudus ee garabka militariga kooxda Islaamiga Jihaad ayaa sheegay in degelyahanadooda digaal xoogan ay la galeen ciidamada Israel iyo gaadiidka ay wateen ee gudaha u galay bariga Rafah maamulka gumaysiga oo ka hadlayay qorshihiisa ee duulaanka Rafah saraakiisha Israel ayaa sheegay inay suurtagal tahay inay sii socdaan duulaankooda Rafah muddo aad u dheer kanaalka Al-Jazeera ayaa soo bandhigay sawirrada satelliitka laga qaaday oo muujinaya duulaanka ciidamada gumaysiga ay ku qaadeen magaalada Rafah halkaasoo tobanayo gaadiid oo dagaal ay ku sugan yihiin agagaarka iskayska ee garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale wadada Salaaxuddiin sawirradu waxay sidoo kale muujinayaan joogitaanka ciidamada gumaysiga ee dhinaca Falastiin ee iskayska Rafah oo qiyaastii 200 oo mitir u jirta wadada ee Philadelphia Al-Ghazam ayaa sidoo kale baahiyay muuqaalada ee ciwaankiisu yahay waxaan burburin doonaa sharafta ciidankaaga oo muujinaysa tababarka militariga ee degelyahanada iska caabinta iyo sidoo kale bandhigooda hubka gudada Al-Qudus ee dhankooda sheegay in madaafiic ay ku garaaceen taliska iyo kontaroolka khadka saadka ee ciidamada Israel ee kufurta mariga Gaza ilaa wareedadu waxay sidoo kale sheegayaan in shaqaalaha ambalaasta militariga Israel ay ku hawlanayeen sidii askarta dhaawaca ay uga daadgureyn lahaayeen xaafadda Zaytuun ee magaalada Gaza Israel ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadooda ay hoggaaminayaan qaybta 99aad ay sidoo kale weeraraan xaafadda Zaytuun ee bartamaha Gaza wargeyska Yadot Arnold ayaa sidoo kale sheegay isagoo soo xiganaya wasaaradda difaaca ee Israel in laga soo bilaabo 7 Oktoobar 1533 askari oo Israel la dilay taariikhdaas oo ahayd markii ay bilaabeen kooxaha caabinta Falastiiniinta hawlgalkooda ee daadka Aqsa wargeyska soo baxay Mareykanka Wall Street Journal ayaa soo xigtay mas'uuliyiinta imaamka gumaysiga in awoodda Israel ee dagaalka dhinacyada badan uu weeqi karo haddii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu joojiyo hubka wargeyska Mareykanka Wall Street Journal ayaa soo xigtay saraakiisha sirdoonka Israel iyo Mareykanka oo tilmaamay in gabi ahaan la burburiyo dhaqdhaqaaqa iska caabinta Hamas inay u badan tahay mid aan suurtagal ahayn Mareykanka ayaa hagiyay hubka u diri jiray Israel ee ku jiraan babooyinka culus waxaana go'aanka Mareykanka uu yimi iyadoo ra-iisul wasaaraha Israel uu sii wado weerarkiisa militariga ee Rafah shabakadda Ingiriiska ee declassified oo ku takhasustay siyaasadda iyo sidoo kale sirdoonka Britain ayaa sheegtay in tan iyo December 3-deed ee ciidamada Britain 200 oo howlgallo oo basaasnimo ay ka fuliyeen mariga Gaza iyagoo taageeraya Israel sida laga soo xigtay Mareykanka dowladda Ingiriiska ee diiday inay bixiso wax tafaasiil oo ku saabsan ka qayb qaadashada weerarada cirka Gaza laakiin wargeyska ayaa sheegay inuu awooday in si madax bannaan u helo howlgallada militariga Ingiriiska ee ka fulisay Gaza wargeyska Ingiriiska ee declassified ayaa sheegay in 5 bilood la soo dhaafay Ingiriisku door ay ku lahayd howlgallada hawada Israel ee ka fulinaysa Gaza wuxuuna raaciyay in xitaa taageerada Ingiriiska ay siinayso Israel ay sii socotay markii ay ku duushay Israel magaalada Rafah ee koonfurta mariga Gaza sida laga soo xigtay Mareykanka Ingiriiska bishii Maars ee la soo dhaafay waxaa la arkay tirada ugu badnayd ee duulimaadyada basaaska Gaza celcelis ahaan 404 howlgal waxaa sidoo kale shabakadda Ingiriiska ay sheegtay in diyaaradaha basaaska Ingiriiska ay ka duuleen saliga ciidamada cirka ee Britain ee ku yaala Qubrus oo si weyn u taageeray howlgallada militariga Israel howlgalladani oo mid kasta uu socday muddo 6 saacadood boog wuxuu sidoo kale qiyaasay in diyaaradaha Britain ee Royal Air Force ee ururiyeen ku dhawaad 1000 saacadood oo muuqaal ah oo ay ka dulduubeen Gaza waxaa sidoo kale shabakadda Ingiriiska ay sheegtay in diyaarada ay leeyihiin sirdoonka Ingiriiska ay hawada ku duuleen Isniintii xilli 3 ka mid ah shaqaalaha sanfalka Ingiriiska lagu dilay Gaza weerar Israel ku bartilmaameedsatay shabakadda Ingiriiska waxaa sidoo kale ay tilmaantay in diyaarada basaaska Ingiriiska ee Shadow R1 ay ku degeen magaalada Beersheba ee Israel in halkaas ku sugnayd muddo saacado ka hor inta aysan dib uga duulin oo ay isku laaban saliga Ingiriiska Qubrus waxaana diyaaradahani loo isticmaalay ujeedooyinka ee lagu heli karo lahaystayaasha ee Israel Mareykanku waxay sidoo kale sheegtay balse magaalada Beersheba ee ku taalla saxaraha Negev oo sidoo kale saldhig u ah ciidamada cirka ee Israel karaan saldhigga Nevatim saldhiggan wuxuu sidoo kale udub dhexaad u ahaa in Mareykanku Israel uu ku siiyo
بابويكا يهوبكا قرحا انت اوس عدي دقالك قزة قيبتان وربحنا ذاكوما وانا انت انت حلقاك لديسو قد بدونا اسمنا دافنا